kaamka ciil birdamay baa sukumada iyo kaamka ka yaala xudur iyo ka noolin dadabaata iwingaban baa hab ii biilaan mayba ka jara dadka kaamka degan dad jiran oo markaasanga woodnaan tiyaha ogaadan xanuunka haya ii weliba daddaa ee onbahanku wargabowka daryeelka balse mahaysadan intaas dhan guud ahaan xaalado shal duwan ee ku jira dalka ayaa saameynka waaladay dadkan bogtaalayaalka ee gaar ahaan xaalado uusan ka jira gobolka Bakool abaaro iyo godoonka Banwiinyin bogtaalayaalkan madiyo haddegaayeen ma ballan dhasay buushash iyo ku suubsanyin darbaal maba iyo sheegeen aan tilanjiifada korna hamiing imaalan kuleel dartiyo sadada ku aragay korta wijiidiyo maba ku muuqday intiyo markaas meelba walankoogayna iyo sugaayan alla subxaana watacaala umadiis intiyosan gargaara waana hano kumadee bogtaalayaalkan oo ku hadlayay dhibaatadiyo gaban ore sheegan leere amarkan ilaahay dowle todoba guru bahut lahay walgeek ilaahay ku soo ilaahay ku sugaano heeydo ku sugaano meel wal unu dad ku sugaano geekana gala umarle oo sa horan helan dulila horan helan biyo lamaado kolana nasiyay iyoon ibrilay ku roogna amarkaan ilaahay le online ku roog mugulankii horta wal aamiya wal guntiday ka shaqa dunyada dhabaato wiinte iyada isku ku roog lan hatta olii abaaraha gadhiyahayni arintan ilaahay lahay abaartan ilaahay sheeni olkun ilaahay la sheeni dhabaato ku bahi mayna tumaw mayna ayaa ma wayni esay wayna balqaada ma wal hatta un hayno dadni iibo hayo na mal irsaag darabaga fool oo dhabaato hunta man ko ma ela ma ma antan ila goose wa en wal hatta nin darsay un ugna ee goorugi ii joogdo ma abaar ku kabanay un ugna mal nabad ilaahay isku le meelayna la qatanni ii fadaani dabateed ay nahaan aha kimid la ooyay la kaburina kala kana afiim ee kan kalmay ooyaw dabkayno meel dhan tan hadsiinka dorong meed oo guud ahaan dadka gaban tan hadtanin ka dorong oo dhabaatada ee guri idlaawo lan idan qabna ugu roob seeleri ugu roos maal mahayne wal idla raw mahaysan kortoon ahaabtinay dameerano aan dabeelano qaadi wal un idla raayo un geek haysan mal geed hooska leh hanbal leh geed hanbal leh majer abaaratal irina dhamaayti gololaana dhamaayti idlaan ihu gurilaan geek walne ku biilaan horta muslim biyo ka nooli biyo aan qabna baadka aan qabna ida aan qabna dhabaatanta maneen dhaafas ummato may ku odsaday ilaahay odsaji may ku odsaday hunguri may ku odsaday id may ku odsaday nolol biyeed wal in hayna in qobna bootaalan antan ida ad aragaaso an haysan ama dheera kooy langana boogdi langni eleen kooy langni sheegi madle magaalay abiibi leere kaamki elber diru oo gobolka xudur gaar ahaan gobolka xudur ee yarooga alxamdulillaahi rabbil aalamiin haydo samafalka gargaar ku fadaan may ku odsadaane baahida una nahay tiid hirinka nahay idlaanta una qabna beedka ma ka qabna barta ma ka qabna may ku odsadaane muslimiinta arabiya jameel baroobde inii gargaar degdegay nii awiya ay maamid intii lille ere kaamka aan roogana kaamka eel bird oo gobolka Bakool ka taalo horta bogolkiiba bogol wal dhabaatada baahadan in ku dhabadan male oonka hakihiga gurulaanta hakihigda ilaahay mahad ishukri le wal horta dhab ku gurina haata meel la dhiifad walaal baan ku helay dhabaatada oonka iyona ilaahay mahad ishukri le baahada in ku dhabadan majar ilaahay mahad ishukri le may eed eed fadaane inis degdeg ee gargaar ee ilaahay gargaar leh ummada nabii maxamed meel biroogta aalamka iyo noyto adoonweynaha iyo noy aragdeed gudaha jeerta dhatatiyo inis degdeg ee walanka qobtiya bogolkiiba bogol odsadaana riirkoodu tani dhalay kaamki elberti degan muslimay midaliyare kore kan ani dhalay aman dheera jirudisna hayti bukaangu mishagay sadaana eeda injirigni kelido no ku duuriyo daawan walanka gadaawna ma qabo aragtay walana tagiyek ilaahay ku sok walana tagiyek ambalaway oo aragtay an hoogaayo una madle aragtay shageysatay isku hayni shageedina walu ku shageyno ba wayni
dabaata anta manin dhaafa simiiro ka dhiye antaata ku biyaaji baahadiis antaas dhan jiridiis dhan ay hoob isub baahada baahadaas ka doranta kelli qobadaas dhiye arday walaan ka daawayaa umahay nafaq miin haay nafaqad miin haay walaan inkuu ayaa umalak saasayn jiri maayn kama jirooda ma bilaaw jirood waqti dheer ha bilaaw waqti dheer ha bilaaw antaata ku balood ba horta la ku rooga wali gaboon haata maalik may habaarnay sheegaas ee walbaartiin ee hor la ku wiimle may ku codsaday in daawana la iimweydii ariirkan aragtay walaan ka markada aragtay daawo iyo naytow nafaqad aan ka weydiisada Yunis Maxamed Caalim Yunis Bashka Radio TV ga Arlaad Beledka Xudur